madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geele xaafa ayaa wuxuu uu kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada gaalkacyo waxaa warkan magaalada gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena maxamed cabdulaahi madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaafa ayaa booqasho waxa uu ku tagay xero ku taala duleedka magaalada gaalkacyo halkaas ay degan yihiin ciidanka daraawiishta galmudug socdaalka madaxweynaha waxaa ku weylinaya wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka tamarta waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay wasiirka amniga galmudug mudane saadiq sheekh yuusuf iyo sidoo kale wasiirka macdanta mudane axmed sharif lagle madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale geele xaaf golaha wasiirada xildhibaanada guddoonka waa inaad niyaysatiin deegaanka annagu aan joogna nabadi loogu noolaado adinkuna dhexdiinna inaad noqotiin sidii ciidan lagu arki jiray aad u diyaar garowdiin oo iswacyi gelisiin tababar aad u diyaar garowdiin nambar aad qaadatiin waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya ciidankan inuu ahaado ciidan nambar leh diritiiba leh tababar qaata hadduu tababarnaa hadda dadku wuu kala tababar duwanaan karaa ciidanku dib u habaynta la sheegay waxa weeye qof muddo dhan soo tababar qaatay qof aan tababar qaadan laba tababar oo kala duwan isku nooc inay noqdaan weeyaan waxaan rabnaa inaad tababar qaadatiin nambaradiinna la qoro data base la idingeliyo waana jidhaa data base hore in la idingeliyey laakiin waa lasoo kala yaryaraynayaa ciidanko kii horeo data base la geliya waxaa la rabaa qayba mar inta la diyaaro qayba mar in lagu daro ayaa la doonayaa haddeertaana waxa weeyaan madaxweynihii baa nala socda dowlad goboleedka galmudug muddo fara badan baan isku heli doonaa insha allahu tacaala madaxweynuhuna horkacaayo ayaynu maanta waxaanu go'aansannay inaynu u nimaadno ciidanka xoogga ee deegaanka galmudug ay ku jiifto oo ku seexato oo ku xisaabtamayso inaynu ogaanno tayadooda iyo tiradooda iyo u diyaargarowgooda dalka iyo deegaanka inay noqdaan kuwo ka shaqeeya si loo helo horumarka aan higsanayno haddaynu nahay galmudug kol hadday sidaa tahay ee maantayto wafdiga madaxweynuhu hogaaminaayo oo baaxadda u jeediin leh waxay u kuurgalayaan in laga tusaale qaato qaab nololeedkiina in laga tusaale qaato u diyaar saran ahaanta ciidan nadaamsan oo amar kala qaata oo dishibiliin leh oo dhowra dhaqanka oo dhowra diinta oo dhowra naftooda markaasay waxay noqonayaan kuwo dalka iyo deegaanka iyo diintu ay isku halleeyaan oo noqda waxa ay u abuuran yihiin kuwo ka mira dhala markay sidaa tahay waxaynu markhaati ka noqonaynaa inaad xaddi ku timaadeen laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad ballan qaadaan inaad noqotaan dad dalka iyo diinta difaacaya haddii arrinku sidaa tahay waxaan ka codsanaynaa inaad tidhaahdaan waa yeelaynaa dalka inaan difaacno ma yeelaynaa galmudug inaan difaacno ma yeelaynaa inaynu dhaqanka u hoggaansanno ma yeelaynaa diinta inaynu difaacno ma yeelaynaa inaynu kala dambayn iyo dishibilin ku dhaqan ma yeelaynaa dambayntii madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa ciidanka galmudug ugu baaqay inay adkeeyaan amniga galmudug islamarkaana ayna ka hortagaan dadka ka ganacsada dhuxusha waxaana uu sheegay in mushaarkooda heli doonaan ciidanka galmudug iyo sidoo kale wixii ay xuquuqda u leeyihiin hadhoogto yaa wax la isku qabsan xuquuqdiinnii waa diyaar adinkana waajib baa ladinka rabaa kuwa dariiqyada istaageen aan la dirirtaan kuwa najaasa ah oo dhulka gubahaya aan la dirirtaan kuwa dhuxusha gubahaya aan la dirirtaan kuwa dadka isku dirahayo oo inta hameenkii khamri ka dhirga subaxii magaalada aadahaya waa inaad ka hor tagtaan waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan dal ilaaliyaal dad ilaaliyayaal waa laydiin sheegay dalkiina diintiina dantiina dadkiina idiin baahan inaad arrintaa ka jawaabtaan baa la rabaa inteeda waaweyn qimri badan inooma harina waa idinka iyo caruurtiina waxa loo dagaalamaya oo la rabaa in beeraha loo fariyo jidadka idinkaa dhalin yar beerihiina iyo dadkiina saaad beer ugu fali lahaydeen fiican ka taxadara anugu wax keliya aan idinku wargelinhayo iigu weyn waxa weeye maalin walba waxa leh adi maaha ciidanka xuquuq male garaam male waxba male garaam iyo mushaar labada waa helaysaan maxamed cabdullaahi siidhi samnews tv gaalkacyo